علي بن أبي طالب ونينو يمدو كيري صاحب العيال بانهي معيشتي بايقو أتكاته مركز لعلك تنام بعد صلاة الفجر بوكيدي ما لها صلاة الفجر كذب آيات صحتها بوكيدي مركز ما هي مصحته لعلك تمشي أمام من هو أكبر منك سنا بوكيدي ما لها قف كاد أوين مركز لا صعته آيات هر صعته بوكيدي هذا نهر مرتع مركز ولي ما هي حدنا مركز دعاي سنة يسد ما لقى يا بعين الله بدأ ذو والد الله يدمي دافع أنا ذو ويدين مركز ولي ها marka barta arzaqada ka xidhaataas labada waalid ducada ku darbuur arzaqada ku furmiye meelaha inagu imi wax ma ka eegna ya may salaanta dadka ay salaamayaan bay rizqa ka dhaxarkayeen waalidka ducadiisa u duceynayaan bay rizqa ka dhaxarkayeen istighfaarta ay badanayaan bay rizqa ka dhaxarkayeen صلاة الضحى هي تكنيان بالرزق كذا حركيين صلاة الضحى عهد النبي عليه الصلاة والسلام وحد موديس صلاة جمع إن لا تكنيان مسكيت زحمة عريضك كذا عيا دين تن إلهي نوم سنين كليا إن آخر ما فعدت إنه قبل أبنته بل إلهي دين تن وحي نوسي إن أنا دون كان آخر أن كدرنا كل بانو marka noloshana adweeda intaan haysano waa fursad yaan ndayicine adweeda diinaha ka qaadano diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan yaqiin iimaanku waa maxay ilaahay rumee yaqiintuna waa maxay aakhiradu ha kula weynaato wallahi hadda aakhiradu ina la weynaato dhaqankeena toosi oo risqeena xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli waayo laana mujtamacii waxay noqonayaan mujtamac aakhira ku xisaabtamaya sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan nin baa nin dhulka iibiyey dhulkii markuu gatay waa dhul beereed buu ahaa uu falay markaa khasna dahaba markaa uga soo baxday jarra min adahab uu qaatay uu la ordo ninkii lahaaba uu keenu ka yidhi war dhulkaad iga iibisay dahabka intan laeg baa ka soo baxee malaha waadi lowsaneed iga qaada buu ka yidhi markaas wina may anu kuma ogeyn adaa ilaahay kaa siiyey adaa iska le iska qaada buu ka yidhi war waxaan adigaale iga qaado innaga zamankeenna waa maxay war waxaan anigaale isii weyaanteen wax ku dagaalamayno dhulkan anigaale gurigan anigaa lahaa meheraddan anigaa lahaa waxaan anigaa lahaa baa isku haysanaa iyagu waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen war waxaan adigaale iga hoo iyo kaa qaadan maayo may ma dhici karto may adaa iska le adaa ilaahay ku siiye iska qaado may dhulkan adaa iga iibiyey malaha waad halmaamsantahay adigaa iska le iga qaado waxaan mali anigu yahay lacagta intan leegna anu kuma siine may labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tageen ha isku haystaan kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato kana wuxuu leeyahay war maliye isagaa ilaahay siiye ha iska qaato qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa qudaada zamankan laga yaabay inay odhan lahaayeen xoolaha dawladda ala iska keena ilaa qaar baa iska fiican way jiraan laakiin kuwada waxa iska jira dawladda u shaqeeya moogta xoolahan dawladda iska la iska keena halka ka baxay inukuna mu odhan wuxuu yidhi adu maxaa leedahay ubad wiil adiguna gabadh labadaa isku guuriya labadaana xoolaha siiya buu yidhi islaaxu waa cajiib halkaa hadday islaaxdo waa cajiib halkaa hadday xumaato laakiin dhegayso qisad kale saddex nin baa nebi ciise raacday calayhi salaam siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo dhaymanku markaasuu nebi ciise ku yidhi waxaan waa dhayman waa dahab waa jawharad markaasay yidhaahdeen noo qaad markaasuu nebi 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 ilaahay soo diray iyo adduya meel ma wada marta buu ka yidhi markaasa dee anakaa qaadanayna dee haddaad qaadataan iraaci meesaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi diin iyo adduya isma raacda buu ka yidhi waa nebi zaahid uha nebi ciise calayhi salaam saddex diinin way ka hadheen baa lihi nebigii ayaan darada eeg markaasay dahabkii qaateen way la socdeen way la lugeeyeen way la lugeeyeen magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen
haddaan maalin galno waa la naga dhici, habeen aan ku beegno. Laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay dhahdeen laba dahabkaasi ilaaliso, midna magaalada intuu tago cunto ha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shaydaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeenna buu nagu fiican yahay, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadli waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bahosha ha ku ridno ha ku aasno, dahabkana labadeenu ha kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa shaydaanka isagana dhiiggiisa ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adiga unbuu kugu fiican yahay, cuntada intaada soo cun, ayagana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduyadii ubadkeegu sidaas ku galeen iyaga buu ka yidhi waa kaasi. Halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Inna fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waryaada buu nebigu nebi maxamed uu naleeyahay dhigay, jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaan oo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degtay ilaahay macrifadiisu. Macrifatullah.